marka anigu bariyahaaba waan ka hadhay waa ogeydeen gaariga jinku wado ee cid wado aan la garanayn waan iga iskaga haray ee iri war gaari jin wado de saaran karmays nin weyn baad xubnaha fulinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta cod gacanta ayaga xubinimadii xisbiga kaga saaray xubnuhu ka mid yahay siyaasi cabdulaahi dahab haddaba waxaa goor dhowaad warbaahinta la hadlay siyaasi cabdulaahi dahab aan ugu horreyn soo dhaweeyey xilka qaadista xisbiga wadani waxaan idiin sheegayaa anigu saan horeba idinku sheegay gaariga jinku wado horaan uga degay oon ka haray maantana waxa weeye afkooday kaga dhawaaqeen oo waxaan diidanaa war ninkii weynaa uu naga baxaydaasa xoogay ugu yar cuslayd laakiin afkooda ilaahay xaqii ka dhawaajiyey taasaan la qaatay iyadaan la qaatay oo la ogolahay oo aan mabsuud wallaahi ku ahay habeenadaa waxaan ku caloolyo weeye war maxaad ka yeeshaa ilaa mar kalena dhici kari maysidee waana ii muuqataa waxaa dad kale leeyahay guul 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 aan waxba ka jirin shacbigan ka codeeyey ee galay ii sheeg xisbiyada mucaaradka a galay waynu wada ognahay waa shacbi dani ku khasabtay iyagoo dhan kulmiya laga soo celiyey hadday isbeddel doonayaan ilaa iyo maayarka dalka markii hore wuxuu ablaaygareeyey kulmiya ilaa iyo mataqaanaa musharaxiinta ragga waaweyn aynu wada garanayno xaggaasay ka wada yimaadeen markii halkaa boos looga waayay halka yimaadeen war isbeddelku ma xagga mucaaradku ka yimi oo dadka layska bedelayaa oo mucaaradka iska bedelayaan mise muxaafifka iska bedelayaan waa su-aasha loo baahay dadku inay fahmaan wey durbaan la tumo xaflad la dhigto ruwaayad la akhriyaa dagaalka noocan ay naga saari mayso dagaalka noocani waa boqol jeer baan ku celceliyey waxaan ku yidhi in riyaali loo galo oo si saxa loo galo xisbinimo noo galo oo laga bilaabo xisbiga in la dhiso oo laga bilaabo fulintiisa in la arko ilaa ragba hadda iga dambeeya maqli doona eh war haddaa xeere kulaalaysaan fulinteedii aan la garanayn oo golaheedii dhexe aan la garanayn oo hoggaankeedii lambarkeeda u furan yahay oo la odhanaya hebel waa lagu soo daray oo wuxuuba sidaa yihiin oo meelaa ku socotaan iyo meelaa ka socotaanba aan la garanayn oo isla xisaabtankii xisbigii laga diiday dee xisbigu siduu soconaya muxuu noqonaya marka anigu ra'yigan qaba waxa weeye alxamdulilahi rabbi alcaalamiin in badan nooga maqasheen in xisbiyada la furay waan taageeray sababta un taageeray waxa weeye shacbigana wuxuu u baahan yahay in gacantiisa loo sii daayo xisbiyo fashila oo iyagu mataqaana maradhigay oo iyagu allaahu musalli calaa maxamed aan iyagu mataqaana awoodin inay dadka abaabulaan oon awoodin inay keenaan xisbi la arkayo transparenti leh oon awoodin inay xisaabaadka xisbiga halkaas soo dhigaan oon awoodin structurekooda inay soo dhigaan in dadku daba taagnaado waxa dhaanta xisbi la wada leeyahay oo la garanaya structurekiisii oo la garanaya halkuu ku socdo oo la garanaya cidda talada goysa la garanayo siyaasi cabdulaahi dahab ayaa eedeemo culus hawada u mariyay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi haddii maanta la yidhi fulin baa fadhiisatay bal waa kaasi cabdiraxmaan ciro fulinta ilan waa la garanayaa kulmiyo waa la garanayaa inta fulinta ah waa la garanayaa inta golaha dhexe lambar ana waaba la garanayaaba wa xisbiga aynu iska soo horjeednay oo ma khaldanto dadkuna waa yaqaanaan iyaguna isgaranayaan bal cabdiraxmaan ciro inta golaha dhexeena ha sheego oo ha yidhahdo intaasa golo dhexe ah intaasa fulina ha sheego maalin walba konton habrood iyo konton caruura iyo konton dhallinyara iyo konton halkan uu kaga soo daraa maalintii dhoweedan musharaxnimada iclaamiyey habeenkii wax dhacay baan hadda idiin sheegaya ee aan afka ka dhooray maalintii hore boqol iyo konton kaadh baa la sameeyey sidii berigii axmed muumin la sameeyey ayaa boqol iyo konton kaadh oo cusub la daabacay oo boqol iyo konton dhallinyaro iyo dumara loo dhiibay oo ay mataqaanaa guddoomiye xaggiisa ah oo la yidhi idinku berrito oriyo waxa tiraahdaan waa ka waa laga badiyey marka sidaa noqotay waayeelkan arrinta wadawadna waa tashannay waxaan maxaynu yeellaa waxaa la yidhi waxaanu yeellaa bal horta hadda aynu cagta u dhigno doorashada dambe inaynu bal golahan dhexena saxno fulintana saxno nidaamka xisbigana fadhiisino billaahi calaykum xisbigan ilaa maanta la garanayn fulintiisa oo aan la garanayn oo maalin walba cid cusub aad ku dhex arkayso oo uu isagu haysto awoodda ah inuu soo geliyo ka saaro dee muxuu noqonayaa xisbi maxaa ku dhisan buu noqonayaa waa xisbiga aad aragto maalin walba sidii la doonaa laga yeelaa aragti kale lagama ogolaan karo aragtidii kale waa taa laga gubanayaa markaa anigu halkan waxaan ka sheegayaa uun go-aan baan ku gaadhay haddaan wax laga bedelin sida wax lagu wado inaanan ka mid ahayn guuldarrada soo socota waana ii muuqataa guuldarradu maanta waxay ka muuqataa soomaanta durbaan ma tumayaan soomaalaha waanu guulaysanay guuldarradu waxay ka muuqataa midhaha ay soo saareen afartan xubnood bay haystaan xisbiga kalena afartan bu haystaa way kuu caddahay marka laba xisbi ay afartan haystaan xisbiga kalena uu afartan haysto
inay cadahay waliba golaha inuu maamulayo oo uu ku qasban yahay golaha inay afartan ka loo hoggaansamo dawayno muqata maanta hore anagoo wadanaya oo xisbi cusub ah oo iyagu doorashadii ka dib dhashay ayaan dhowr isudan haysanay gudoomiyahan haysanay wax meesha waa aanu haysanay haddana irbad baan duun galin karin weyn waanu ku qasbanaanay inaan dhiibi wal marino waanu ku qasbanaanay inaan mashaariicdii maxamed xaashi uu watay ee garoonka aynu marino waanu ku qasbanaanay wax walba oo musuqmaasuqa dalka ka dhacay oo golahaas marayay inuu cabdiraxmaan labadaa casho intuu dhoofo la mariyo dabadeedna hadhowto la yidhaahdo xisbigii baynu nahayo hoos hadalka inuu dhigno war maxaad uga dhooftay golihii war sharci adag baa socday sharcigana ku dagaalan buu lahaa inaad ilaalisay ahayd maya waa kaasoo nairoban yaro gaadhay haye waaradkan yaro gaadhay haye jabuutan yaro gaadhay hadda waxaan leeyahay haddaad dagaal aad u diyaar tahay bal ha dhoofdhoofino finlandna ha qaban nairobina ha qaban meel kale ha qaban xisbigan aad adigu iminka aad tiri anaa keliya musharax ka noqonaya ee aad diidan nin kale inuu musharax kaala noqdana bal waxaad u ogolaataa ra'yiga kaa duwan u ogolow madqani star tv hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group